وصلى اللهم على نبينا وحبيبنا مختارنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي بما هدو سوغنت دمانتين إنوغنا ودي سوكان كيني أفرتي عشي هل كنين ودي تشوغنينا ديسكشن كفي عنين ودي قادني سوى عنا قرح بضان إنوغو دمستري أدباني دي كم هاد علين يا مرلبات كسوقيب قيل كيني يا جيب كي يا دا جيبتين مرتقات كاني دين صوفي ديني وحكلون آدي دين كما هاد نقيا كغيب قادشي ديني سيدا قرح دا بضان دمانتين أدوغا غيب قادتين تلوين كي وحكوول كاها iyo doodihii constructive ka ahaa ee dhamaanteen halkan aynu ku yeelanay waxaanu maanta soo gabagabeeyay afar cisho halkan kula wada tashiin oo gu socday xeerarka xeerinaamiyasha liisamada dabdhalinta iyo koronto qaybinta iyo xeerinaamiyaha taariifada saddexda xeerinaamiye waa saddex xeerinaamiye oo muhiim u ah sektorka nidaamintiisa iyo horumarinta korontada wadankaba waxaan qayb ka yihiin barnaamijka lagu horumarinayo korontada wadanka ee commission-ku waajibaadkiisa waxa ka mid ah nidaaminta aaga tamarta waa inuu ku nidaamiyo marka xeerarka iyo xeer hoosaadyada iyo habraacyada inoo yaala wada tashi qurux badan baa inoo dhacay waanu weelaynay dhammaan talooyinkii iyo doodihii halkan aad ka gudbiseen welina waxaanu diyaar idin ku nahay in xarunta commission-ka xafiiska aad noogu timaadaan wax kasto aad tabaysaan iyo talooyinaba aad keentaan oo halkaa wada shaqayn buuxda inooga socoto inaynu waxaa halkan ka muuqatay inaynu hal jiho wada socono oo aynu isla wada fahamsanahay in xeerar aynu wadanka ku dhaqno tamartiisu ay muhiim tahay in la sameeyo idinkuna aad doorkiina aad ku yeelataan waxaynu xoojin doonaa wada shaqaynta commission-ka iyo shirkadaha waxaa kaloo inuu yeelanay diskashanno dheeraad ka ahaa xeeridaamiyashan oo ku saabsanaa qaabka aynu wada shaqayno waxa aad tabaysaan waxa commission-ku u tabayo waxaynu ka saxno nidaamyadeena wada xidhiidh ee commission-ka iyo shirkadaha ka dhexeeya mar walba waxaan ka wada celinaynaa sidaad uga soo qayb gashaan martiqaadyada aan idiin filayno commission-ku waxa uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo shirkadaha korontada in shaqada iyo adeegyada ay bulshada u hayaan ay noqdaan kuwa saboortkii commission-ka uga baahnaayeen ka hela si aynu u gaadhno higsiga iyo filashada qaranka ee ah inaynu helo korontada loo baahan yahay koronto la awoodi karayo isla markaana koronto badqabta inagoo anagoo ka mas-uula bulshada iyo shacabka iyo shirkadahaba waxaanu cid walba aanu waajib ayn ugu tahay inaan ku ilaalino xuquuqda ay leeyihiin iyo doorka qolo walba laga sugayo kulankani maaha kulankii ugu horreeyey iyo kii u dambeeyey midnaba kulamo badan baynu wada yeelan doonaa oo aan kaga wada hadli doono qaabka aynu wada xoojinayno sideynu hore ugu soconaa maxaa inaga dhiman inagoo wada jir u shaqaynayna waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha commission-ka si uu inoogu xidho aad iyo aad.